كورونا أحمد بوس ويقفك كلها الله حقينا قلصوا هالليسا oo iminka aad ku sugan tahay maxaase ka samaysan tahay waa lagugu wareeray waxa tahay magacaygu waa coronavirus oo loo yaqaan COVID-19 qaarada badan baan soo maray waxaan ku suganahay wadanka Imaaraadka magaalada Dubai corona wadankeeba ku dhalatay oo ka timid taariikhdu markay ahayd 25kii December 2019kii baan ku dhashay dalka China magaalada Wuhan iminka waxa ku sugan tahay magaalada Dubai taas macnaheeda ma shilista ku badan inkastoo jeclahay shilista taa macnaheeda ma aha inaan qof kasta ku dhicin corona waxaan maqalnay inaadan ku dhicin dadka madowga iyo muslimiinta maxaa ka jira arinta waa qiyaas raqiis ah qof kastoo binu aadan ah waan ku dhacaa anigu ama ha caddaado ama ha madoobaado iminka sidee kaaga hortagi karnaa oo iskaga ka difaaci karnaa corona anigu meelo badan baan dadka ka soo galaa ila badan baan ka soo xaluushaa laakiin waxa kaliya la iga hortagi karo waa nadaafadda corona maxaan kugu garan karnaa qofka markaa ku dhacdid calaamadahaas maxaa ka mid ah waxay calaamadaha bukaanka uu ku dhaco viruskan cusub maalinta koowaad ilaa maalinka saddexaad ay u ekaanayaan calaamado la mid ah kuwa durayga caadiga waana koror sameynaya heerkulka jirka corona codkaagii wuu bedelmay malaha shilis baa ku dhigtay ku soco muddadan waxa uu la kulmayaa bukaanku xanuun dhuunta ah oo khafiif ah bukaanka difaaca jirkiisu uusan fiicnayn waxa uu yeelanayaa lalabo iyo shuban waxana uu bukaanku muddadan uu ahaanayaa mid cunnada iyo sharaabka u isticmaala si caadi ah maalinta afraad waxaa koror sameynaysa xanuunka dhuunta bukaanka waxana uu heerkulka jirkiisu gaarayaa 36.5 degree Celsius sidoo kale waxa uu dhibaato kala kulmayaa cunnada iyo sharaabka waxana ku bilaabmaysa qandho iyo qufac sahlan maalinka shanaad waxaa kordhaysa dhun xanuunka bukaanka gaar ahaan marka uu cunnada cunayo ama uu xabayo waxana isbedel uu ku imanayaa codkiisa sidoo kale bukaanku waxa uu xanuun kala kulmayaa socodka isagoo dareemaya in ay xanuunayaan isgoosyada jirkiisu maalinka lixaad heerkulka qofku waxa uu gaarayaa 37 degree Celsius waxa uu yeelanayaa hargab qalalan iyadoo ay sii badanayso xanuunka dhuunta sidoo kale waxa uu ku sii siyaadaya daalka waxana uu yeelanayaa lalabo daran iyadoo ay ku soo adkaanayso neeftu isgoosyada jirku waxa ay kordhinayaan xanuunka waxa ku sii kordhaya bukaanka qandhada matag ayuuna yeelanayaa qofku maalinka toddobaad heerkulka jirkiisu waxa uu gaarayaa 38 degree Celsius iyadoo ay qandhadu ku darnaanayso waxa uu maalinkan yeelanayaa qofku qufac xad dhaaf ah oo ay la socoto xaaqo waxana sii darnaan doonta hargabka qandhada iyo mataga bukaanka maalinka sideedaad waxa dhibaato ku noqonaysa neefsashada waxana uu dareemayaa in laabto ay cuslaatay waxa koror sameynaya ka daran sidii hore hargabka qandhada iyo xanuunka isgoosyada jirka halka heerkulka jirkiisu uu kor u sii dhaafayo 38 degree Celsius maalinka sagaalaad waxa koror ilaa xad ah sameynaya dhammaan calaamadaha la soo sheegay taasi oo muujinaysa in xanuunka uu xadka uu soo dhaafay waxana dhameystiran u noqonaysa bukaanka calaamadaha viruska taasoo u baahnaanaysa in si degdeg ah xaaladda bukaankan ay ula tacaalaan dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadku corona waxaan ka codsanaynaa inaadan noo imaan haddaan Soomaali nahay already dhibaato badan baan soo marnay dhibaato waxaan haysataa ay ka mid tahay qabyaaladu cusurinimo iyo kala qoqob waxa la yiraahdo laandheere iyo laangaab waxyaalahaas aniyo fara baan ugu haya taasaan la daala dhacaynaa oo adduunkii oo dhan naga reebtay marka saaxiibow dhibaatadaas aan haysatee naga gembiso oo meelahaas kale iyo shilista cun adeer waxay la tahay waa maalinta midoobi lahaydeen aniga dadka tabarta yar iyo dadka xaasidiinta ah oo isku qariya cudurrada waxaas oo dhan waan ka helaa sida kuwa aaminsan qof madow iyo qof carab iyo qof cadaan ah kuma dhaco muslimiinta kuma dhaco dad meel kulayl jooga kuma dhaco dadka nooca u fakaraya miyaysan ogeyn adduunka inay hal daawo wada isticmaalaan miyaad aragtay daawo loo sameeyo madowga oo gooni ah miyaad aragtay daawo loo sameeyo cadaan iyo carab dadka noocaas u fakaraya aqligoodu ha koro oo kor ha u soo baxaan leeyahay waraysigaas waxaan la yeeshay
coronavirus oo loo yaqaano COVID-19 na dhaaf meel xun ka dhace quraan baan ka akhrisanaynaa ilaahay baan ka magangelaynaa na dhaaf xaasid baa tahay adeer qabyaalad iyo xaasidnimo adinka weeye naf haddaa rabtiin gacmaha iska dhaqa oo kala fogaada oo nadaafadda ku dadaala haddii kale adinkoo maja dhuudhuuban oo fadhi ku diri reer ku difaacahaya baan idin daliiqi doonaa ilaahay oo idin bixiye mooyee kollay isbadbaadin maysiine